shalay oo kale wadada waxay galeen mooyaali aad sabiska xadha baabuur meeshaas maraysay oo dad shacab xitaa saareen way u galeen qaar hal qof baa ku dhintay laba qof oo kalena way ku dhaawacmeen. بسم الله الرحمن الرحيم كولنتي وعن ونكسن إذا لهانتين بضاع وضيال كسو دوادا وراركي وقدن بيي عن إذن كاي ندنكاس إيا دالك إثيوبيا قضب كان وحي نكو إيجي دونا جبهاد حورين تا دادكا ورمضا مقع إذن لوصو قابيا أولا أيا وحي شاكتي إن قبيا هام بأي لو وريجين ودادا مهم كاي اسكو حدا دلالكا كينيا إيا سيدو كلا إثيوبيا وحي قلو شاكين إن أي قبيا هام بأي لو وريجين deegaanka dhowr ah oo muhiim ah kuwaasi oo ku yaala gudaha deegaankaasi oromada oo maalmihii ugu dambeeyay ay dagaal ka socdeen isla markaasina ay kula dagaalamayeen xoogaga dawladda dhexe ee dalka Ethiopia iyo kuwa dawladda deegaankaasi oromada oo iskaashanaya sidoo kale waxaynu qodobkan ku eegi doonaa shacab caraysan oo oroma ayaa gabi ahaanba la wareegay xafiis kamida xafiisyada xisbiga BB ee talada dalka Ethiopia haya oo ku leeyahay deegaanka lagu magacaabo Cadaare ee gobolkaasi Wologo waxaynu kala eegi doonaa dad ka aragti duwan dawladda deegaanka Soomaalida oo ku nool magaalada Addis Ababa ama aniraad ee siyaasiyinka aragti duwana xukuumadda dawladda deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay in laga soo afduubtay magaaladaasi Addis Ababa isla markaasina ay haatan ku sugan yihiin magaalada Jigjiga oo halkaas ay ku xiran yihiin xoga arrimahaas iyo kuwa kale oo muhiimaba waxaynu wax ka weydiin doonaa wariyaheena ku sugan gudahaasi dalka Ethiopia wariye Maxamed oo khadka taleefanka haatan ku jira Maxamed bal aanu ka horeyn waxaad inooga warantaa dagaaladan ugu dambeeyay ee ka soconaya deegaankaasi oromada iyo deegaanadan ay sheegeen jabhada Ola inay la wareegeen maalmihii ugu dambeeyay dagaaladii socday guulada horta waan ku salaamay marka hore bacda salaan wixii u dambeeyay dagaalo culus ayaa ka socday gobolka Oromia iyo guud ahaan meelo fara badan oo ka tirsan dalka Ethiopia dagaalada ayaa hadda wax caadi ah ka noqday dalka Ethiopia oo wixii u dambeeyay ama sanadkii u dambeeyay waxay noqdeen kuwa aad u xoogaysan oo meelo fara badan ka socday oo weli dagaalka ay wadana kaas ayuu la mid yahay oo meelaha inta badan deegaankooda meelo fara badan ayay la wareegeen bilihii u dambeeyay iyo waliba maalmihii u dambeeyay oo waxa la waxay sheegeen inta maanta ilaa shalay ilaa darraad inay la wareegeen deegaamo fara badan oo gaaraya ilaa 20 deegaan oo hor leh inkastoo ay deegaamada ay sheegeen inay la wareegeen ay kala muhiim yihiin ama ay kala fara badan yihiin oo ama ay kala waayeen yihiin oo magaalooyin ku kala baaxad leeyihiin ORF waxay sheegtay in OLA aan dhahay waxay sheegeen in la wareegeen meelo muhiim oo istaraatiiji ah ama magaalooyin waaweyn iyo iyaga oo sheegay sidoo kale ku hanjabeen inay xiri doonaan wadada weyn ee isku xidha Ethiopia iyo Kenya oo border weyn ah oo 500 oo kilometer ah oo ay bardhowayta uu xariga ka jareen madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Ethiopia Abiy Ahmed Ali ee sheegay wadadaas inay jari doonaan gabi ahaanba oo ay goyn doonaan waana wadada muhiim ah oo isku xidha Ethiopia Kenya ee dhaqaale fara badanna u dagan inta badan Mombasa ka imaadaan oo Ethiopia ka soo galaan ORF waxay sheegeen in la wareegeen magaalooyin muhiim ah oo ay ka mid yihiin magaalada Goorotoole oo ka tirsan gobolka Guji ee deegaanka Oromia magaaladaas waxay sheegeen inay xal la wareegeen oo ay saldhig wadamada militariga Ethiopia iyo kuwa maamulka Oromia ay kulahaayeen deegaamo ay ciidan badan ay ku dileen sidoo kale ay magaaladaas dad badan baa ku nool soo kaashanay wareegeen xaliyadana magaalada Salaala Jarso oo iyadana gobolkaas ka tirsan waana magaalo weyn oo istaraatiiji ah sidoo kale galabta waxay shalay galabti waxay sheegeen iyaga la wareegeen magaalada Gambal oo ka tirsan galbeedka gobolka Wolega ee deegaanka Oromia waata maxamed khadkaaga iga yara baa waxay sheegeen in la wareegay magaalada Mansi oo Bonane oo dhamaantood ka dhan deegaanka sidoo kale guulada waxay sheegeen in la wareegay magaalada Mansi iyo Bonane oo dhamaantood ka dhan deegaanka sidoo kale guulada waxay sheegeen in la wareegay iyaga magaalada Mansi iyo Bonane oo kale ugu dambeeyay waxay ilaahan waxay sheegeen in la wareegay ilaa 10 deegaan oo inta aan soo tiriyay ilaa 6 deegaan oo 6 magaalo waaweyn ayay ka mid ah oo ku jiraan dhamaantood waa Goorotoole
magaalada Korotoda iyo magaalada Istanbul iyo Manila iska xagga magaalada Gambel. Marka waa deegaano waaweyn oo baaxad leh, waxaan Action Bank Oromia ana xarabooyin waaweyn oo waa tahay maxamed. Deegaanadan ay la wareegeen faraha badan ma waxay kula dagaalameen ciidamadii dowladda dhexe ee dalka Ethiopia, mise si nabada bay kula wareegeen oo maamulkii iyo dowladdii halka ka talinaysay way isaga sii baxeen ka hor inta aan lagu dagaalamin, mise dagaalay kula wareegeen? Guladu way isku jiraan, meelaha qaarkood nabad way kula wareegeen, qaar waxay kula wareegeen dagaal. Magaalada la dhaho iyada oo ku taala gobolka Guji oo la dhaho Talaala Jarso waa saldhig weyn oo ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Oromia ay ku lahaayeen ayaa halkaas ku yaalay. Shalay waxay sheegeen marka inay dagaal xun oo aad u culus meeshaas ka dhacay, way askar fara badanna ku dileen, qaar kalena ay ku qabteen. Saldhiggaas waxay kasoo duubeen muuqaalo saldhigga oo gubanaya iyo guryo fara badan oo gubanaya. Dadkana waa u tusi doonaa ama u soo bandhigi doonaa insha allah meesha muuqaalkaas ay kasoo saareen ama ay kasoo duubeen owl meesha magaalada Jarso. Marka inta badan deegaanadan qaarkood ciidamada militariga ama kuwa dowladda iyo kuwa maamulka Oromia way iskaga baxayeen, qaar dagaal iyay kula wareegayeen. Sidoo kale meelaha qaarkood waxaa la arkayay maleeshiyaadka kasoo jeeda qoomiyadaha oo qoomiyadda Ahmarada sidoo kale oo gobolka galbeedka gobolka Waleega oo la dagaalamaya oo lifto iyaguna ay magaalada ay kala wareegayeen. Marka way iskula jiraan meelaha nabad kula wareegeen iyo meelaha cadaad kula wareegeen, labadaba way isku jiraan guuleedo. Waa tahay, haddii aynu fiirino wadadan istaraatiijiga ah ee isku xidha Kenya iyo sidoo kale Ethiopia, oo warbaahinta qaar ee jabhadaasi ay tabinaysay in ay xidheen ama ay la wareegeen, adiguna aad inoo sheegtay inay ku hanjabeen in ay goyn doonaan, bal haddii aad faahfaahin yar inooga bixiso, wadadani miyay la wareegeen oo gacanta ay ku hayaan, mise weli ma aysan la wareegin oo ma aysan gaadhin? Guleo, inta badan weerarka waxaa iska badan qaar kutirkutana ama inta badan aan xogtooda rasmi loo haynin. Wadadan wargeyska Nation oo soo xiganayay ilo muhiima oo ka tirsan owl oo iyagu ay xiriir la sameeyey, waxay shalay sheegeen ama inay owl ay goyn doonto wadadaas muhiimka ee isku xidha Kenya iyo Ethiopia, balse xogaha rasmiga aan raadinay ama aanu xiriir la sameynay waxay noo sheegeen inaysan wadadu weli xidhan, balse ay ciidamadoodu meelo ka mid a wadada ay galeen. Shalay oo kale wadada waxay galeen mooyaale Addisabeeba isku xidha, baabuur meeshaas maraysa oo dad shacab xitaa saareen way u galeen. Qaar hal qof baa ku dhintay, laba qof oo kalena way ku dhaawacmeen. Marka wadada weli maysan si rasmi u xidhan. Hadda mar dhaweyd oo kale xidhiidh aan la sameynay, inta badan aduu khadka xitaa waad ku jirta markii dhowt aan xidhiidhinay, nooma suurtagelin inaan codkiisa duubno, balse wuxuu noo sheegay in tuulo ka mid a wadada lafteeda way ku sugan yihiin ciidamada OLF, balse aysan weli si rasmi wadada u xidhan, wadadu ay shaqeynayso, gaadiidka iyo isku socodkuna ay sidoodu isticmaalayaan, balse ay OLF waxay ku hanjabtay oo inta badan carabka ku adkeynaya inay wadadaas goyn doonaan oo ay dhuunta qaban doonaan dowladda Ethiopia uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waa tahay, haddii aynu eegno shacab cadhaysan oo taageeraya jabhadahaasi oromada, ayaa la sheegay inay la wareegeen xafiiskii BB ee ku yaalay deegaanka cadeere, haddii aana si khaldan u akhrinaynin, bal xogtii ugu dambeysay naga sii. Inta badan gobolka Waleega ama guud ahaanba deegaanka Oromia, dadku inta badan ma taageersana xukunka EBB ama dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed, iyaga oo ku dhaliilaya siyaasiyiin fara badan oo deegaanka Oromia caanka ahayd in la xiray ama si sharci darro xabsiga loo geliyey. Waa sida iyagu hadalka u dhigayaane. Marka dad shacab oo cadhaysan oo taageersan jabhada OL yaa waxay gubeen ama ay albaabada iskaugu dhufteen ba xafiiska xisbiga EBB uu ku lahaa degmada Cadeera oo ka tirsan gobolka Waleega ee deegaanka Oromia. Xafiiskaas way gubeen, sawirkiisa iyo amala xafiiska uu gubanayaan inta badan insha allah waan la wadaagi doonaa dadka sawirkiisa, balse marka dadka xafiiskaas cidi kuma dhimanin wax ka baxsan rabshada ka dhacday. Xafiiska way gubeen guud ahaan wixii alaab yaalay oo dhanna way gubatay, qaar way boobeen, qaar way kala qaadeen.
marka xafiiskiin uu xirmay degmada markii dambe waxaa soo galay ciidamada oole oo la wareegay degmada iyo guud ahaanba aagaasoo dhan dadkii gobolka jooga ee dowladda u shaqeynaya degmada jooga ee u shaqeynaya dowladdana way iskaga tageen. Waa tahay bal ugu dambeyntii haddii aynu xaggaa yaadii sababo u kacano waxaa la sheegay in siyaasiyiinka aragti duwanaa xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ee uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar laga soo afduubay magaaladaasi Addis Ababa islamarkaasina la geeyey magaalada Jigjiga. Bal haddii aad wararkii ugu dambeeyey noo dulmarto maxay ahaayeen siyaasiyiintaasu, maxaa loo soo xiray xaaladihii ugu dambeeyey, bal inoo dulmar. Guulow beryihii u dambeysaba waxaa iska yar jirjiray dhaqdhaqaaq iyo magaranaysaa yar isfahan waa u dhexeeya dadka qaarkood iyo xukuumadda uu hogaaminayo Mustafa Maxamed Cumar. Inta badanna Mustafa ama xukuumadiisa waxaa lagu yar dhaleelaa inay dadka kasoo yar horjeeda ama aragtidoodu ka yar duwan tahay ay xidhaan ama yar u caga jubleeyaan siyaasiyiin dowladdu ay ku eedeysay maamulka Mustafa Cumar ay ku eedeeyeen inay abaabulayeen afgembi ama khalkhalgelin ay abuurayeen iyagoo ay ku eedeeyey sida waxaa sidaada ka u dhigeen inay tiibeel xalaqaad la leeyihiin ayaa waxaa laga soo afduubay ama laga soo kaxeeyey magaalada Addis Ababa caasimada dalka Ethiopia. Raggaas waxaa ka mid ahaa Cabdifatax Xalina dhaho oo ka mid ahaa soo noqday madaxweyne ku-xigeenkii dowladda deegaanka Soomaalida xidhigii Cabdi Maxamed Cumar, sidoo kale waxaa ka mid ahaa Cabdulahi Ethiopia. Marka afar nin ilaa shan nin meelahaas ayay gaadhayaan oo siyaasiyiin oo caana inta badan deegaanka Soomaalida laga yaqaano. Dadkaas waxaa la keenay sida ay ilaha muhiim oo xoogaa la oo booliska iyo cadeeyeen ilaa magaalada Jigjiga caasimada dowlad deegaanka Soomaalida lagu soo xiray. Dadkaasna dowladdu waxay ku eedeysay ama maamulka dowlad deegaanka Soomaalida waxay ku eedeeyeen inay qabanqaabinayeen ama ay qorsheynayeen afgembi ay ku sameeyeen dowladda deegaanka Soomaalida uu hogaaminayo Mustafa Maxamed Cumar, iyo sidoo kale iyagoo khalkhaldarro ka abuurayay sida ay dowladdu sheegtay deegaanka Soomaalida oo ku kacayay falal kasoo horjeeda sharciga. Marka iyaga laftooda siyaasiyiintan oo markii xabsiga loo taxaabayay hadallo kooban soo qoray boggooda ay ku leeyihiin social media waxay sheegeen in guryahooda loogu imaaday lana kaxeeyey. Marka ila xogaala ama ka tirsan familkooda oo aan xiriir la sameeyey waxay ii sheegeen inaysan ogeyn meel ay ku sugan yihiin mas-uuliyiintaasi ama raggaas xaafado ka tirsan qaraabadooda oon la xiriir. Waxay ii sheegeen inaan la ogeyn hadda ilaa hadda meel ay ku sugan yihiin ama lagu xiray. Sa ilaha muhiimka ee maamul ka tirsan oo xiriir la sameeyey waxay sheegeen in Jigjiga la geeyey oo lagu xiray magaalada Jigjiga caasimada dowlad deegaanka Soomaalida iyagoo aan weli wax maxkamada la soo taagin, dembigoodana aan weli lagu cadeynin. Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa qodobkan inta aynu ku kulmi doono wararkeenna dambe. Waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.